السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غير هدوالا أكدوالا برنامج كي بادر برنامج كي بس كدبر دانا بحدا أماندوري غرس جنال تونا ميديا بنادر دوت كوم دا تايم يو أبغوي بوست ميلي سين كفير سلاي تانا بغو جوك تورسو إيد يدا أما سين تين إيدا سين كو مهد نغا مركز سيدي سين برنامج شدن إلي دا دي هيا سن ماي با سين شاقاي أبديت كين كدنبوي أو ورر كين كدنبوي may basin sheegnay daqiiqado oo ka hor may bawaaye sheena maalum nooro nimanka Itoobiyaan ee intee kooye oo iyo la hadalan fadaan hor dhaan telefoon lahan diri u soo eray may bawaaye in sheegada aan meelaysay hadda kor dadka ka afduubtana hadda diyaar ma yihi intee kooy hoobisin danglating idaano idti tag yak wada hadalan aan may bawaaye de kooya idiye kooya may beeranan iyo sarkaalkii anka saray Itoobiyaan ka hay ya may bawaaye king baahan usi ka fadahay maaragtay waa ko haddana wada hadala wal dhibaato leh ma dhiyow magaaladun bilaay man fadaan rabsho kale ma fadaan una maaragtay in sheegada lafta garan man adeegan nabadgelyada magaalada ku shaqeeyaan afduub walle rawna ma jar hiro walle rawna ma jar duulaan kalena magnasiinkii hiini may beerana walaalo ku tuugan lankiya keen baahan waa ko la hadal may fadaana inteeda noo ogolaata haddaho badan diido ila waa ila masiin roho wadana taran isku nagadaan ok sheena lanki wada hadaleen the kolley bin aadin waaye laakiin ballan wada galeen intii uu wal dhibaate lunin jeysidu u korno nin jeysidaana israhan usirahi luwaajek rahi lama qof oo staff errati idanka kale sidii oo rooga marka sheen way wadi madaxtooyada jar markaana siin lahaa eelboorka jar harunto oonay kale iska amiso ma jar marka dunweynaha may baan sheegane nimankii Itoobiyaan ka hay hadda korantii lan afduubeen doorashadii haddana la musharax oo kandidate dhibaato sun wadna oo idis rooga afkalay ku dawaho intii idiitis lum koy oo idame Itoobiyaan ee dadkii Soomaalida ay ku noogeen iyo weerar waayeen weerar la ku suway idis lu koy oo may bawaaye in sheegada olleri may bawaaye sirkaal hibelo wakin baahan waa sheekada hadda kor muqtar roba uu lukiri oo gudoomiyaha baarlamaanka ka faday oo leeray way al umum si kasta ha toy way li jara lama nooga la jarta elborkan waynin roogo kaliskan waynin ka dhex jara kanag nagaana telefoonada iyo maadaama lan qobada haynayo hadda maaragtay inta kamaran weeri laakiin maaragtay dad kale oo nay team oo meelinin jar ya jaran walaagi warbixin reedaha ku sheega doon way afduubi xilugu ma era corner rasmi ahaan sheena laakiin way wadi Itoobiyaan wadeen ama soma wadeen Itoobiyaan kale ma debis jo ama soma elborkan lebehen kaliyaha ama soma hakeel shiraaseeran marka hoobus hanagada waayo sheena saasna ka waayay mayba waayay in sheegada magaalada wali ku dhii doon way isla araga doon dhamaan ciidamadii oo furunta jaran may baan sheegay mise magaalada geesida ay warroogan afduub hadda kora dad la afduubi natiijadiis aragnaan wal afduub la raw mu ogolini magaalada naga toy muslim iyo gaala naga toy walaagi gaala Itoobiyaan iyo isku group naga dana elborka hejemaran magaalada qaybtiya kalad mayba waaye ay hiray magaalada ay ka aruuray magaalada ay galay mayba waaye gumnumay la gaadanay wal isku reebnaan wal isku reebow diyaar aan lingay lan kalad oonay in sheegada Itoobiyaan haweydiisadu oo koromisi dis oo kooy koran mis hanba koran mulle lanki kalad oo maaragtay in sheegada ciidamada kalad oo idoo degan idoo tiitin oroodiya baqafif habuubas hooye meel hamarta hata mayba waaye habadiisin intu ku geliyaan hegaasan kubatoy may bawaaye raashin iyo walkasiisin baahantin idooyinka ka dhahay la doontaan hoob ilaahay raali ka nagado alkaptar baahasiin ku soo helo fadaw walaaga saman dheeran la ku baarandegi marka may baan sheegay dhammaan ciidamada koonfur galbeed booliis military qaybasha galbeedisan aan frontor rogan way is adoonsadahay aragahay tan adoonsi diyaar ma yihiin muqtarro wada kor la afduubi wali la haysid aragdan afar sano isku hirinay free free sheena maalin nooro muqbaha korna marka sugaanan hadda ani asin ku warnaaga doon hoob ilaahay raal ka nagada maadaama uu hadda bahay meeli elborg hadda la isu galahay halkosa iyo nay wal lamid ya maaragtay ya sugaanan
نتيجة مركّة ورّكين كدن بو يعني أسين شيء قدون ما أقول هذا ما أنا أقول هذا أوكي هدبو هدبو ما يكلوا أجر أو هذا سنة أنت اللي زغمي زده ما أو هذا سنة أنا جرى ما سبر جه ده سين دكه لانك سركال كي تو بيانك انكوين أو بيد بروغ لانك أنا أو ترجمان كان إيه ولان مريخان إيه لانك أو ترجمان كي أو بيد بروغ أو أمي سمتو ترجمان أو لان مريخان إيه أمي سمتو كترسن قبيل جي لكن مريحان فادي ياسين فرماج لالوش كو غاداي شلمي غير لانك ايدم داينونا انودي هالكار يوني هال اورال نمارتي مي لحك كوبدين لالوش انتو سلفت غران وزو كوسو ديا ايدم دي مي باريه مارتي انشاك اذا إلا وإلا ايدم دون مادام قدوميا بارلمان كبايدابو كويا هاي امانك انتل لسوغو داينونا انتل لسادو جد كمي باك ديا انتي هالكار لغو مركي هناك داين باور اورال لغو بيتو بيك سار لاسي غفت لان كاسي مركي لان لالوش اغاتيو حسين عبدية لارم مسابر جي وسي لفت غران اسل سرونين وسي شليدس وسي يوني لان كالت اين كل جو مسابر ديو لايف قوهو بانكو بوها ديك حسين عبدي لان مريحان اي فهد ياسين ايو فرماج انشاق يو omay bawaye lafta garayn abtan ki edin ya turjumaan ki edin madi tobyan ki marka marnam ogalada doona maana wayla doona afdoobna ma ogalini dulminim ogalini isgumaysawna ma ogalini itobina hemay bawaye hob o sheenam halag noraw yu iskideyan hadda antiyo afdooban o meylesey nakahay qiyamit dagaaga doona qiyamit dagaaga doona may hang maaragtay may hayanga dayra doona may banagada doontay somali itobyan ga nagada doontay yonay hang onay daba elfke o hana sayle jarang askartii iyo naysaraakiin haan hadalayeen leeme dhammaan ciidamada frontroogan kulli jo anta ka jeesada doonaan hoob ilaahay naga magaalada weyshal hirdi doona anta magaalada haada jartay leero doona bay dhabo sababtay amay ba waaye hoob iyo isku deen waashina marnu rawnti of dooba si degdeg ah lankaasay wada hadalkiin hanna maaysada dad kamay ballaha oo maaragtay amison telroogan oroodi elbor kroogan in sheega live kun ay tusiyay nimankii toobiyanka dadkii magaalada kulli jo wada kaasinyin odayaalkii wada kaasinyin eedamadii kulli frontroogan hadhagaageena magaalada hawada galahayeen may balleeray shiini la afduubiya leeri warkaasay hadaba intii maaragtay qasaare kale sababna lankaasay wada hadal jeeh boobsiya walaagi oo taleefanka dhamaysan taleefanka dhamaysada hadira tan kale may ku sii digay shiini maala nuro lam lam beserat hoosheena maala nuro intii elborg ku bahay toobiyankii hadhamaysan ero shirgoola hang lungwiday madus habah ku damba meeday seen tii jidkan suruma meel ka habadayaan sheena wal deero namay bawaay etiopian le lan haysa hadaba seen sheega mana qiyaana kala may dhigi korta etiopian intii lan kun usan saadi usan la kulma has aragan ku damba has ku fasax lam unug bas ay la soot lam lam bas ay staafe madama usul la soot meel ku yaale markaa sheen ee boorka ku baa intii jidkan ka sugo oo leer ay kun ay ka dalema hayne ha habadayna lama lan leeyahay socota maaragtay xaqoobadaan ama lan tidaar nisa meeli iyo gashan gashan jo meeli la ka baday meeli sheen walka deer misal ka dhibaatay arantaasayn etiopiyaanki iyo masuul oo kuwaa un un weerne hal kulowne ha ku dhamaysan masiin ku welan isin idisku wadan waa in isin han nagdan on nebet salay on nebet ka nagdan idis nebet ka shaantan arantaasayn may ba waaye waa arang oonay inta badan liska geedo way intaasay digniinga noqoto digniinga nooto insha Allahu update fayl yeeshana doona madaxtooyada dhaxgale maaragtay in sheegada elborka dhaxgale taliska dhaxgale war usub oo maaragtay degdeg yeeshana doona hoob ilaahay raalla kanaga eedan ma sintin qara afmaada sing raje ay share garay ay ku dhidiyoy tulmiga mu weelan erneen diidne maaragtay in sheegada markasta sanad kasta la uno noomid ee walaalkana intii la afduubo maaragtay marnaba ma ogolaadaan doorasho fadaan lafta garan hafla danna betan riidsoy langa ki duulahay malle sambursko oo la muhiim kor le dubay maaragtay urahaayo maaragtay sin babaaday sin kiir hirahay tan oo aragahayn dadka siyaasan siya hafladin lama isada laakiin magaalada umay bawaaye doorasho linka baahni isbedelal lin baahni hoog walla raw mujarra ee Itoobiyaan go obisin hadalla hadalano isin boobsiidan life kun hoobana ku bahmay ba waay in sheegada saraakiil in ku weynay tii umay ba waay arimaha Itoobiyaan ki walaagasay quseeyeen oo amarka siyaayeen amar jono ogaadaayeen yen la hariiri doona insha Allahu mamognaado doon sheeno hoob ilaahay raal ka nagada maana ma aragtay in sheegada ma aqbalaan dhammaan intii buru wada to magale oo surwaalanka jara bilaan bang hayn binaan kan booda dhammaan bilaanto umay ba waay magaalada ku roogdon jidatee hasuru mamay ba waay koomyaalka ay gubay
أي أروي ما أعرف تي مجال ده سيس بدل أي كدرة ما شيء اللي وذي هاي بس إله الروح مجرد ولا رو واي كشل به واي كباب به ونروح إلى هناك لفت جرين شيل سو بس هرا وس روح وسي توبيان جاي ميلو غريال كده سدنا يسكو تجمع لكن لان مجال النفق جرت قد جلي مرفلا أنت الروح مر لما ما أقبل هذا أنت لان لا أفدوه ما أقبل هذا دون والبي ولا جانا مدني كهرن مرك مهم ده أنا ما بواي هكنا كده دونا أوتوماتيكالي هدو واي أفدوه ما way wadi wal hadal la kuwadi hoobar la way laakin oo halsa haddu ku dambe la way way afduubiyan bekanta talaabe gaadana markaas oo bilaahi raal ku nagad itoobiya meel ka soo suro oo nay degmooyinkina may ba waye uni ka bilaawan meel ala meel roon ku bilaawe ho bilaahi raal ka nagad edan ma sintin ha kanaga doon abdiyada sheena doon isla daraarna ila nin haya moobale batteriga safaylan boost and boost edan ma sintin salaam aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.